waanidi salaami dhammaantiina ku soo dhawaada muuqaalkan waxaan filayaa inaad ku badqabto meel waliba oo aad joogtid haddii aad ku cusub tahay kanaalkan sabskraib saaro si aadan ugu lumin halkan mar kale sidoo kalena gambaleelka yar taabo si lagu soo ogeysiiyo muuqaal waliba oo cusub dhammaan asxaabta janaalka ku xiran waan iswada garanaynaa inta nagu cusub ay hadda nagu soo biiraysa aan soo dhoweyno magacaygu waa naasir waxaan ahay farshaxaniiste kaasoo sameeya digital artka inta badan waxaan channelkan ku soo gudbiyaa muuqaalo barbarasho artist ah iyo sidoo kale kuwa aan idinku tusayo qaabka aan shaqada u qabto balse muuqaalkani waa uu ka gedisan yahay kuwaas oo maanta waxaan ka hadli doonaa safarkayga artistinimo qayb ka mid ah iyo sida aan halkan ku soo gaaray inta aan ka sheekeynayo sida aan artisti ku noqday waxaan background-ka saaraynaa mid ka mid ah sawiradii ugu dambeeyey aan sameeyey si uusan muuqaalka inooga noqon hadal keliya waa hagaag waxaad soo qabsataa koob shaax ah ama glass biyo si raaxa lehna u fariiso aan gudagalna muuqaalka waxa aan wada ognahay inaan dhammaanteena lahayn riyooyin kala duwan iyo qorshooyin mustaqbal markii aan caruurta ahayn balse aniga markay ii timaado riyooyinka aan lahaa kama aysan mid ahayn inaan noqdo artiste ama wax la mid ah taas iskaba dhaafee ma aanan aqoon xitee waxa uu yahay art ama farshaxan midnaba intii aan waxbarashada ku jiray caruurnimadayda waxa aan ahaa qof iska afgaaban balse wax waliba inuu barto ama uu wax ka ogaada jecel artiska haddii aan si gaar ah uga hadlo waxa uu igu bilowday in aan ku mashquulo akhrinta buugaagta manhajka iyo in aan iska fiirsado sawirada ku yaala taasi oo aan waqtigayga dugsiga badankiisa ku qaadan jiray maadaama aanan caruurta kale aad u dhexgeli jirin oo aanay xiise igu hayn in aan bannaanka waqti ku soo qaato xilliga breega waxaan iska daalacan jiray sawiradaas si buuq la'aan ah waxa aan isku dayi jiray in aan warqad dul saaro sawirada oo aan qalinkayga kula koobiyeeyo taasi oo ahayd tallaabadii ugu horreysay ee aan ku garto in waxaan la samayn karo ma aanan dareensanayn in sheekadu ay sidaa ka adag tahay ay u baahan tahay joogteyn fara badan mar walibana waxay igu taagnayd su'aasha ah maxaad u sawiri weyday adiga oonan buugu dul saarin waxa ugu horreeya ee aan bartay inaan sawiro ayaa waxa ay ahayd isha kadib waxaan ku xijiyey waxyaalo kale oo fudud sawirkooda sida daruurta gaari saxan iyo wax waliba oo aan buugga ku arko intaas aan samaynayo weli ma aanan fahamsanayn in waxaani aan kaga duwanahay ama aan kaga wanaagsanahay ardayda markaas igu fasalka ahayd kuwaasoo inta badan xiisayn jiray waxyaalo kale oo kala gedisan maxaa yeelay dadku isku dooq ma ahan intaa kadib waxaa dhici jirtay in ardayda aan isku kursiga nahay ay iga codsadaan inaan u sameeyo sawiro ka mid ah layliyada la isku diri jiray fasalka taasi oo ku faaftay fasalka oo dhan kadibna aan noqdo qofka loola yimaado waxyaalaha la xiriira farshaxanka macallimiinteyda oo mar waliba la dhici jiray sawirada aan sameeyo ayaa waxay igu ammaani jireen sida aan ugu dadaalayo ama aan u xiseynayo iguna dhiirigelin jireen sannado fara badan ayaa ka soo wareegtay caruurnimadii waxbarashada dugsiga sare markii aan bilaabay maba haysan xiisahaas ama firfircoonidii aan walxahaas ku xiisayn jiray diiraddeedu waxa ay fuushay waxbarashadii uun marna iguma soo dhici jirin farshaxan ama waxa uu yahay maadaama waddankaygu aanu artiska door sidaas ah ku lahayn xilligaas ma jirin wax i xasuusiya sawir gacmeed mana arki jirin qof farshaxan sameeya sidoo kalena maysan jirin xarumo laga barto inta aan dugsiga sare ka dhammaynay oo aan jaamacadda ka bilaabayay waxa aan ku sii jiray baraha bulshada gaar ahaan facebook halkaas oo ay soomaalidu ugu badan tahay markii loo eego baraha kale ama sida aan aaminsanahay wax aanan ahayn xan iyo qaraaxo kuma aanan haynin meeshaas kamana xumi balse wax waliba waxay isbeddeleen markii aan ku arkay artis kala duwan oo la soo geliyey mid ka mid ah bogaga ajaanibta ee aan markaas raacsanaa waxaan dib u sii raacay dadka lagu taageereeyey artiska iyo ciwaanadooda misna waa artistiyaal kala duwan oo hibo qurux badan la siiyey oo shaqooyinka ay samaynayaan aadan malaysan karin markaas ayay ahayd markii dhimbil dab ah ay iga dhex biriqday qalin iyo warqad waxa aan isku wadaba oo aan wax ka barto artiste waliba oo aan arko kuwaasoo dhammaantooda aan youtube-ka rukun uga ahaa muuqaalo barasho farshaxan oo badanna aan ka qaadan jiray waxa aan ugu dambayn furtay ciwaan instagram dabayaaqadii 2017-kii kaasoo ahaa baraha bulsho kan ugu badan ee aan ku arkay artisti waliba inuu saldhig ku leeyahay shaqooyinkoodana halkaas ay ku soo bandhigaan maadaama uu yahay bar bulsho oo loogu talagalay faafinta sawirada sida xooggiisu yahay oo ay u badan yihiin fanaaniinta hal-abuurayaasha ah sida sawirqaadayaasha farshaxaniisatada naqshadayaasha moodalada jilaayada iyo hal-abuuro kale oo fara badan
wax waliba halkan kuma soo koobi karo, balse waxa aan bilaabay safarkayga ah in aan art sameeyo misna dunida aan la wadaago 2018-dii, oo aan ku soo faafiyay Instagram-kayga sawirka ugu horeeyay 17-kii December. Tan iyo inta waxa aan ku hawlanaa in aan sii horumariyo xirfadeyda oo aan iskay wax isku baro, maadaama dalkaygu aanu lahayn goobo waxbarasho oo lagu talagalay xirfadaha hal-abuurayaasha. Sidoo kalena aysan jirin cid shaqadan ku hawlan oo Soomaali ah oo aan garanayay, taasi oo ahayd wax igu qasba in aan ajaanib dunida afarteeda gees kala joogta aan wax ka barto, iyadoo ay caqabad weyn iga haysatay xagga afka qalaad, gaar ahaan Ingiriiska, oo ay dhammaantoodu u wada badnaayeen caddaan iyo madowba. Muddo kadib sidii aan baraha bulshada ugu jiray, ayaan waxaan la kulmay artistyaal Soomaaliyeed oo da'yar ah, kuwaasoo intooda badan aan saaxiibo dhow nahay ilaa iyo hadda. Wax weyn ayay igaga dhigneed in aan arko dalin ila mid ah oo aan isku haminahay. Hadal badan sahan ma buuxiye, rafaadkaas wax aan ka dhaxlay kaliya ayaa ahaa in aan aad u sii tababartay oo aan ka faa'iidaystay duruufaha jira. Taasi waa sababta igu dhiirigelisay in aan abuuro YouTube channel-kan, si aan dadkayga ugu soo gudbiyo shaqooyinkayga iyo sida aan u qabto, sidoo kalena aan u noqdo dhalinyarada iyo caruurta xiiseynaya farshaxanka tusaale iyo garab. Aniga ma haysan qof afka Soomaaliga igu bara xirfadeydan, af qalaadna maanan aqoon, sidaas darteed ayaan rabaa in aan jiilka cusub u noqdo qofkii aniga aan rabay in aan helo oo aan saantiis raaco. Waxaa fiicnaan lahayd in muuqaalkan aad la wadaagtid haddii aad taqaano qof jecel xirfadan ama asxaabtaada, si ay wax uun uga faa'iidaan. Anigana wax weyn ayay igaga dhignaan lahayd. Sidoo kale, haddii aad muuqaalka ka hesho, waxaad ku dhufataa like si aan u soo badiyo muuqaalo la mid ah midkan. Si aad ugu soo biirto channel-ka, waxaad taabataa subscribe. Intaas waxaan filayaa in aan ku soo koobay safarkaygii artistinimo, inkastoo aanan wax waliba taaban maadaama muuqaalku uu waqtigiisu gaaban yahay, balse haddii ay jiraan wax fikrada aad igu darsan lahayd ama su'aalo aad qabto, waxaad igu reebtaa qaybta commentiga hoose. Sidoo kale, waxaan description-ka soo gelinayaa barahayga bulshada, halkaasoo aan si shaqsi ah ugu wada sheekaysan karno. Waa tahay, waxaan jeclahay in muuqaalka maanta aad ka heshay, tan iyo muuqaalka xiga inta aan ka kulmi doono, nabadgelyo.